مسؤولين تاسبتال كالحياة دينوستيكي مغالا دارجيسا يسو دوويي الدكتور كسعود عسبتال كويا لديلك ماليسيا كاسيو مسؤول كاين كبدن تدوبي لباتن حرو معافيماد وكويا لديلك ماليسيا وحين اسكا كاشن دونا انا رما كساب سندن عافيماد كاسبتال كالحياة دينوستيك سنتر يمغالا دارجيسا يسبتال كويا لديلك ماليسيا او كسعودو دكتور محمد خير الدين خدني او دكتور دشي ديلك ماليسيا وغورينا كولان كنسو دوين تاوحا كهادلي الدكتور محمد خير الدين خدني او يسوغو كوارمي وچه داد سفر كني وكو يمي سومالي لان ايه ولي بسيدا اي او دشاقين دونا الدختر كالحياة وحانا او يري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته I'm خير الدين خدري from Malaysia and from KPG Healthcare Berhad Malaysia and alhamdulillah I'm here in Hargeisa Somaliland to visit my fellow brothers and also to visit the facilities in Malaysia in Somaliland Hargeisa Somaliland and we have KPG Healthcare Berhad. We have about 27 specialist hospitals in Malaysia, and also one in Bangladesh and two in Indonesia. And we have been receiving a lot of patients from Hargeisa particularly, and also from Mogadishu and Puntland. And I have come here precisely to visit the facilities and also to have meeting with Al Hayat Diagnostic Center. Sir Mohamed Khairuddin Khudni isagoo hadalkiisa si wata waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Soomaaliland iyo waliba wada shaqaynta ay yeelan doonaa isbitaalka Al Hayat Diagnostic Center ee magaalada Hargeisa kuwaas oo iska kaashan doona edina caafimaadka bukaanka lagu la taali kari waayo isla markaana waxba loogu qaban waayo Soomaaliland inay ku soo dabiibi doona ee dalka Malaysia. We are receiving a lot of patients from with the reports coming from Al Hayat Medical Center, Al Hayat Diagnostic Center, and with that we are going to have a relationship and a cooperation with Al Hayat Diagnostic Center in terms of bringing doctors, and also in helping out in the technology and the service in the services, so that we can provide a better service to our fellow brothers in Hargeisa, inshallah. Egeestii kale naagaasimaa guud ee isbitaalka Al Hayat Diagnostic Center ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeisa ee Dr. Muqtar Jibriil Kaahin waxaana uu faahfaahin ka bixiyay xiriirka ay wada yeelan doonaa Al Hayat Diagnostic Center iyo waliba isbitaalka ku yaala dalkaasi Malaysia. Agaasimaa Muqtar Bashir arimaasi isagoo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yiri suunimnay aanu inaanu soo dhawayno maxayday Maxamed oo ka socda maxayday isbitaalada Malaysia oo kule 72 specialist hospital kule ee maxayday Malaysia oo sameyn kara dhamaan qaliinnada waxa kale leeyihiin wadamada kalena waxay kule yihiin isbitaalo sida maxayday Australia oo labay kule yihiin iyo Bangladesh ee sida dadteed waxaan rabnaa inaan la sameeyno maxayday xidhiidhkaasi oo ah in wixii qaliin ah ama caafimaad ah ee lagu maxayday lagu xalkan lagu xali waayay wadankeena inaannu si fudud ugu gudbin karno ee maxayday Malaysia si loogu sameeyo marka maxayday lagu sameeyo baahiyaha lagu daboolo sababtoo ah ogtiin wadankeena oo caafimaadkiisu aad u liita xagga managementka iyo xagga waxyaabaha kaleba saa darteed waxaan rabnaa inaanu wixii bukaan ah ee awooda inay iska bixin karaan inay tagaan Malaysia inaanu u fududeyno oonu maxayday u gudbino sidaanu isku baranayna waxa weeye ribootadii aanu sameynay Al Hayat aan dad bukaanadii aanu sameynay ayay xagga la tageen saa darteed bay yiraahdeen xaruntan maxayday sameynaysaa maxaydayaan diagnostigyada wayna la xidhno oo saasay noogu yimaadeen nagula soo xidhiideen anaguna aanu soo dhaweynayna waxaanu leenahay wixii intaa ka dambeeya waxaanu u fudayn doonaa dadka bulshada Soomaaliland. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeisa.